بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمبا ملك السؤال الدنيا على ذلك الجبتان ومركلة يو ايرو تي في روحوا لهم مرتبطة يا مقام كيس ايان كو سلامينا وبرنامج كيني لما عقب هاي أرليا مانتا وننت بنا كفاق إنو دلويناها أرليا إنا سياسة داقن كي يدق عليها برنامج كمانتا وحن سواق عندو أن قضب مهيمة وحانا إنو مرتيعة أقوي هندا أما اللبنتا أقوي هندا ومدى قد بورسي وإنتو دبنا مانتا يكو داقيهين ودمدا خارج أمريكا قارة هان هو كلا وكسو قل دونه سيدان فيلا يو يوروب يو ودمدا عربتا برنامج كان لنا توسكا أما فولكا فولكا وها مانتا كقيب قادم دونا أقوني هان محمد جبريل علمي ورنتي كسو قن واشنطن دي سي دالك أمريكان كا سيدو كلا إنجينير محمد إنجينير حسين ميعاد وجوغو منصورة ومريكان كا أقول يا هند صفية إسماعيل دالاس تكساس وحاي كوجيران برنامج كا قايبتا فولكا فولكا سيدو كلا وحا زوم كا كوجيرا أقول يا هند آدو تربضان وانا هل كان كسو كوبي كرينين فلنتي برنامج كانا كا قايب قايب كان نغون دونا أقول يا هند دا أمدا قد بورسي وحا إيمان تدونيني كهلان وح بدن أو رنتي كو قدامن بلشدا قد بورسي كو لغن غانا هان قبل كا أوضل حالة سياسة دا لغن كا هوغان كا يو isgar doofka siyaasadeed ee geeska Afrika ka taagan marka koobad waxaan ku soo dhawayn doonaa golaha mudane Maxamed Jibriil Cilmi oo aan bal wax bixin yaro kooban naga siin doono xaaladda ay maanta ku jiraan bulshadaasi aan ka hadlayo soo dhawayn mudane assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad hadaan ku bilaabo maanta guud ahaan xaaladda guud ee dadka arliya ama dadka gudoomiyaha ama gobolka awdur ku sugan maanta marka laga eego context-ka guud ee gobolka weyn ee region-ka ka taagan Horn of Africa waa xaalad adag bay ku jiraan gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada ba sidii aan badan marka laga eego ku jirto waxbarashada caafimaadka taana waxa sababay waxyaalahan arrimahan ka iska horjeeda iska hor imanaya istaabaraya gaar ahaan arrinta u dambeysay dowladda ka soo isbuunatay biliyo barki u dambeeyay gobolka Sool ama magaalada Lascaanood oo taas oo taabatay gobolladii waqooyi oo dhan dhammaantood taabatay dhaqaal ahaan siyaasad ahaan iyo si kalaba u taabatay iyo amni ahaanba u taabatay sidaa darteed gaar ahaan haddaan ku soo noqdo horta marka hore colaadda ayaan rabaa inaan dadka dhiig joojin ama taasi u diro dadka xaqdarrada ku dhintay gacankaga darni ay dishay xaqdarra ku dhinteen qof meeshiisii maqaamkiisii jooga tuuladiisii jooga oo haynu wada noolaano oo layna mee qori caaradiibad wax ku yeelanaysa arrintaasi arrin haboon ma adduun caalam meelna kama haboona qof kale qof ka soo sawaliyo kalena in lagu sameeyo kuma haboona waa arrin adag taasina waxay daba joogtaan soddonkii sano ee Soomaali maanta u dambeysay dagaal bay ku jireen qaran way noqon waayeen waxay u noqdeen beelay ku noqdeen beelihiina de waxa ay keeneen dhibaatooyin keeneen waynaga maanta arkayna ku jirno taa u dambeys marka waa taalaas aanood markaan marka hore dadka dhintay xaqdarada ku dhintay Allah u naxariisto naxariis jannada siiyo guud ahaanna intii caqliga ku jirto gobollada waqooyi inta kasoo jeeda iyo inta gobollada soo kasoo jeeda dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa horta inay haddii joojiyaan dagaalkaas waa raganimo waa leadership way wanaagsan tahay inay si degdeg u joojiyaan si bini-aadinka horta looga kaafsamato dhibaatooyin ay taageen waa talabaad haddana soo rado xagga awdal dhibaatooyin badan dagaalkaas keenay waxa number 1 ka ah xagga dhaqaalaha oo bulshadii oo de way barakacday kolka si loo eego oo dad badan baa ka qaxay ka tagay gaar ahaan magaalooyinka waaweyn xagga Itoobiya galay ama meelo kaleba galay taasina waxay kala ku haysaa dabarka dagaalada colaadda ka bilaabanbay iyo dabarka ku haysaa jaamacadihii iyo ardaydii hoos u dhacday taas waa taa iyo dhaqaale xumo badan oo keenay baahsaday marka sida horeba dhaqaale isagoo sidii sabab xumaa ay mid kale dhaqaalihiiba si xumaado heer kale u gaaray marka xaaladdu guud haddan taabto siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo arrimo guud oo bulsho ahaan baba arrinta lagu jiro waa arrin hooseysa oo baahan waqtigeega in dib loo fiiriyo la eego bal sidii arrimahan
أديات بعض ما صدتاي مدن محمد جبريل سيدا كوبان نوغو كوبتاي إنجينير حسين ميعاد كسو دوو إسلا قضب كاسي هدي أي جرتو واح عاد كود رايسو حالة ده هاد التاجن مانتا يو وعي يغا بلشدا يو كرو قادي دا مسكاح دا يسيدا لوغا كابا يدن يرادا يو حالة ده قود إميشا كجرتا كسو دوو واد معتنتي ولا الفيصل أبروني أديات بعض معتنتي بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أد بان كاغم هاد علينيا مرتقات كا أد نو فريسي أدي إيو بهدا أيرو تي في أد بد ما تنتين إن إنتانن سوهاشا كجوابين أدو إغر راليا وحنور تجعلان لها إن أن كوهر ريو أرن رنهان تي أد إي تابتي أو كساس كساب سن أن عرب كي دلبت لها إن دوان أن كم مقليني نزول شقو درجات سراء وهي حكم كموسى بيحي أو درير يو هنجباد فولحن وجود بيي ومدى صومالية ولالي هنا إكسو جيدا قبل دا إسي سي أو كتل المامي داد بقول قفك كوبان ونهانتي صومالي دو حيتر هذا نينانن لباح وقيم با لحك الريدة بيتر ما قررت نين دي وينو اغنو هو عدل كيسو عرب اياك كنتا دوران كرتا اس اوفو مركو مزول شاقان ايو وحاو ناكسن انو قول كو كوهد ليا وميزان ويالو ان انا رنهانتي كوهد ليا مقع حكتدا وكسو جيدو مزول كا شاقادة ساريكا هيا حكومة دا موسى بيحي ان ادي ادبان وغحن هاي رالي قلين بوحدانا وانكا بحينا اينا وغمد دا ولاليهينا اي صوماليات اي قبلا دا اي سي سي كن نولنا وحان ليه هاي قدياد دوكا سو جيدو انكا اودا قب وقدياد دا قد بورسية غارا هان لفت او يهي on scorer anahay xigtadiisana maanta anahay waxaan ku hadlayaa magac xigtada oo leeyahay mar labaad iyo maslaxaadba dadka Soomaaliyeed ee la suuqayo raali gelin buuxda ayaan ka bixinayaa hadalka foosh xule ee aanan miisaan leen ee dabaqsi aanan lahayn ee wax aliyo wax uu runaanti uniga og yahay dumucdiina iyo italkiinu wuxuu yahay uunan ogsoonayn oo ku hadlay shaqaalaha sare ee xukuumadda Muuse Bihi mar labaad iyo saddexaadba raali gelin buuxda ay xigtadu inuu soo fidinaysa insha Allah ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad naga qaadatiin oo naga aqbashiin raali gelintaas intaana in ay ugu filnaato shakhsigaas in uu ka toobad keeno inuu ummad uu fadhiixadeeyo isagoo oo markaas aanan wuxuu ku hadlayaa ka fiirsanay taas danka gudbo walaal Faisal xaaladda maanta ka taagan deegaanka waxa weey ummadu haday dad islaam yihiin oo wanaag la isfarayo waxa ugu dhow oo ugu fudud in la isfaro dig joojin oo in dig joojin oo talaga wala hadlo oo cidii masuul isku arkaysay ay ka fikirto habka ugu wanaagsan ee dig joojinkaas uu iman karo oo ummad kastiba deegaankeega ay iyadoo sidoo Ilaahay uu gartay ugu dhaliyay xalaal ahaan u maamusha qadiyad kastiba gobolkeega iyadu maamulato oo iyadu mas'uuliyadeeda gacan ku qabsato oo nin waliba gurigiisa isagu waardiye ka noqdo qadiyadan gobolka awdal in badan ayaa hanta lagu soo waday tiiba maantana la rabaa in lagaga iibiyo oo caruurtoodii lagu kabsanayo lagu qabsanayo lagu qasbayo in ay ka qayb galaan dagaal aanan iyaga shaqadooda ahayn adduunku wuxuu nagu aqaanaa Soomaalina nagu baratay wanaag iyo nabadgelyo يحصلوني أنكم من النهين دينو قد يدق بورسان نهي داد نبات لوهي قادية أمبا لوت المامو نبادو
وانو هينا إلهي كسوكنا إدنو إلى علينا يسا أون ودوا فلينو مجرد كان نينكي إسكال إسكو إسكال دا دعيي نواد أيو غوال كاسكو نوري هاي أو إد كلا نواد دي سو هايسا تاس ورطو وحوك مجرد وعوي دبت دالنير تيدا يو وايل كيغا يد هوانكي عروتوا أي كدب سيهين وحوي واقع عنش الشيء ومامل أديك سنية قري عردي مكوحان لنا هاي ولا ليال مسكحة صاحي قوحينا فريسة إن نبت قليدو السيدة أي تهي اللوغة هادلو أمت كستينا ديغان كيغا لغو أغادو قد يدن قد بورسينا نبت قليدا أي إنتا أي إلالي نيسي لغو احترامه أو لغو شرفه واد ما هاتنته وي هاي هذا مضان فنتي وحانيمي كانو ييريا مروة صفيا أو يدانا فول كفول برلامش كاكيجرتا مروة صفيا قفك كليو دمر كاات كوجيرات هاي دمر كوينت بادن وحيو دون دلالان حالة ده دفتي دولكي كجيرا هاتين نقول لنا دان يرادا يدالان كي يهو يوين كي انتبا كسو دوو أدينا وحاات كودر يسيت حالة ده ده قبل كتاغن يا أرماها ما أنتي إذا سوكي عيينا تكحل شان أو الله جعل ذن الله وذاك تان ذاتي نجده إذا كسبية. عادي أت بعض ما أتصنت هاي فيصل برونة يدمان أنت هنا كتشر تهلكن especially محمد جبريل إيه محايدة حسين إيه أنت كلين دقيسن يسبا إيه دوينها دقيسن دونا بقى عادي أت بام سلام يا أت بعض وقوم هتصنت هاي إنه نجس سوق يبقي برنامج كان قيمة هلا ما أنت هالكن كسعودة وسؤال ونعكسن وأنا محي هيدي وارون هو يدوي وقتش العسن تيقف كستبا أما قف كده مركبة وقتش العسن يدي بعتوه كسعودة وأنا وقدون دلالة رجع مركا وح سعودة ما أنت وح ونعكسن معها وهرين وحن آدي آدو قطع سيرين يدك ريلاس عنود أما سول يسناك يعينبا dibaatooyin ka ku habsaday sanadadii dambe imi kana loogu daray dagaal kale oo ka sii waaweynba iyo dhimasho ayagoo istifaacay oo cidnaba wuxu dhimayn ay istifaacayaan inay naftooda difaacaan ilaahayna waahid kina wuxuu yiri marka aad naftaada lagu soo doonto waa waajib in istifaacda waxa kale oo yiduna la yaab leh dadkeena ama maxay hayday dawladda Soomaaliland ama maamulka Soomaaliland إنه فهم واية تاسي أو داد سمبالي لأي محاي هاي دي دباتان حيساتا داد كيهجي وحدي لأي مقارن اينو علماء ودين كيهجي انتالكتشوالت كيهجي بلنو شاقا تاوي فهم وايين وانا لوغة شواق واي داد كان كدب ندقال بالاقو قادي مركا آدي آد بانهر طوغة حمهاي ودباتها إن هاي ستا جودهان أفريقيا بيم كمركز داو قادو وأنا نسيب ده تامر كيف فهم وين هذا الدجال بالغو قاضي وكادي مي أو كودي مي ويا كادي ما نيا وأنا سومالي أو مسلمة كادي ما نيا الدجال تجيا إسوان أود ويراد ما يا الله هينا تاسينا دباتي ده ده لهذا هاي ويا واقف لليه صوت الدجال منا ماروت وميليتري power ka qof baa haysa iyo command ka oo la orodo soo dagaalan marka horta day ilaahay wuxuu ka xisaabi doona garan mayna mid uu istifaacayaayo waa heli waxa weeyaan mujaahid waana waxa weeyaan ilaahay isaga naxariistiisa jannada siiyo waa nin naftiisa difaacaya kan kalena waxaan u maleeynaa ilaahay uu naxariistaysan oo waa qof isagu aan lahayn amarka uu filinayo marka taasi waa nasiib darro adiga inta ka gudbo taasi waxay saameysay in marka dadkii deganaa Soomaaliland maxay hayday gobol ka degan yahayba ay dhibaato gaajo iyo darxumo iyo trade ki iyo business ki wixii oo kala go'ay oo dadkii dhibaato u keentay ayaa soo baxday wali aan kan ma fahansan dawladdi Soomaaliland ama maamulka Soomaaliland aan ilaade ma fahansan oo baa tii loo jiray ma bacay leedahay dhuxaysa wixii ay wadaan oo qaib ku qaldan yihiin ay hadana ku socdaan anuu taa marka wallahi si loo dhigo la garan maayo hadii aanu soo noqdo gobolka oodan anaan ahayna maxay hayday gabadh deegaanka u dhalatay wallahi aad iyo aad baan uga xumahay
dhibaatada awdal haysataa waa dhibaatada uun haysata sool iyo sanaag iyo cayn dhibaatada haysataa awdal iyo gabiilay iyo meel kastoo ay maanta dadkeena samaroon ama gadabuursiba aan dhaadeen degan yihiin waxa haystaa waxa weeyaan dad haddii nabar u kugu yaalo oo nabarkaasi aan maxay hayday la daweynin waxa kiciya waa haddii la taataabto taataabashada sool waxay u keentay dhibaato awdal of course caburaad dhibaato maxay hayday u kala aan ayaa haysatay dadkii markay arkaan dhibaatadana dhibaatadoodii ay liqeen ee ay xamileen ee ay u adkaysteen ay lahaayeen berri bay hagaagi doontaa 32 years ayaa waxay ku noqonaysaa nabar haddaba waxa kaloo la yaab leh markuu nabarkaasi yuudkii kacay because gobolladan maanta somaliland ama soomaaliyaba maxay hayday particularly waa 70% dadka dhallinyartu rag iyo dumarba iyagaa ka badan dadkii waaweynaa haddaba dadkii dhibaatadu haysatay ee aan shaqo helay ee aan helaynin waxala waxay sameeyaan ee iskuul la dhameeyey oo dadkeena qurba joogii dadka ay caawiyeen weli laakiin islaanti yarede ama tamaandhe iibinaysay ama maxay hayday dee wax yar badeecad yar ku iibinaysay ku korinaysay inankii markuu maanta dhowr iyo soddon joogo uu tacliin dhammaystay qoriyo xaram waxaa la soran lahaa qofkii yacni iska daaya moralkiisibaaba jabsanba marka dhibaatada sool isagana way taabanaysaa waa dee dad lamid oo soomaaliya waana dhibaatada iyaga haysata caburaada iyo waxla-aantu aanu shaqo helaynin aanu helaynin meel u tago aanu helaynin business at the same time taxkii loogu talagalay waddankiisa hadduu xitaa wax ku qabsan lahaa aan wax kaga soo noqdaa ana jirin taasi markaa waxay keentay inay dhallinyartii gadoodaan because waa nabar aan la daweynin oo damqanaya markuu arko wax la masaala tii waxay ku keentay dadkeenii ama dhallinyarteenii inay kacaan oo ay calan qaataan dadka badanka siyaabaha ay u arkaan waxa weeye oo re awdal miyay ku dayanayaan ama qaar caqligoogu xunyahu liitaa inay yidhaahdaan annagaaba dad kale miyay hadli karaan maba hadli karaanba waxa weeyaan insult to the injury waayo qofkii oo already dhibaataysan ka damqaday dhibaatada maanta ka taagan maxay hayday guud ahaan somaliland haddana la caburiyey oo laga soo qaaday inaanu waxbaba ahayn oo lagu tiiqtiiqsanayo oo laleeyahay annagaaba ku haysane xoolo laleeyahay baaba tahay markaa taasi dhibaato weynba u keentay ta kale ka sii darani waa marka waalidkoogii iyo dadkii cuqaashii aanay saboort garaynayn aanay lahayn bal arrintan bal fikirkiina keena waayo maanta ilmaha dhowr iyo soddon jooga ama ilmaha dee 18 jooga waa kula caqli waa kula maskax sidaad u fikiraysa u fikiraya laakiin marka loo soo adeegsaday adeerkii oo caaqila ama waxgarad oo isagu gunaqaato ah la yidhaahdo adigu hadal oo kuwani ma hadli karaan anu markaa I'm for the youth caruurta maanta caruurteeda lamida ayaa had iyo jeer damqashadoodu wax weyn igu haysaa waxaana igu haysaa marka aan loo naxaynin wuundka ay qabaan ee ama mentally ama physically ay qabaan ee meel ay qabtaan anay jirin oo waddankoogii horumar keenaya aanay jirin haddana kuwii la ehlahaa ay noqdeen dhuuna qaatayaal oo aanay haba yaraatee naxdin iyo wanaag lahayn ta aan uga jawaabayaa dadka kale waana idin haysanaan dee qori caaradii unbaad ku haysataan qof qofna qof ma gumaysan karo this is 21st century qof qof gumaysan karaa ma jirto ha kaga cibro qaataan ta maanta laascaanood ka socota waayo waxa weeyaan dadku inuunbuu xamili karaa ree awdalle inuunbay xamili karaan markaa waa nacasnimo ama waa liitinimo rag iyo dumar dad kale ree awdal may hadli karaan ree awdal way hadli karaan waxay u doodi karaan xuquuqdooda waxay u doodi karaan dantooda wax ka hor joogaana ma jiro dhimashaduna dee nin walba uu dhintaasi uu dhintaba dhimashadu waa xaq waana shahiid haddaysaa ku dhintaan oo dee ugu xoogiyay doonayaan lagu qabsado dagaalama cidina maanta ma laha laakiin inay maanta dowladda dhexe ee maamulka somalilan lagu sheegaya ay fahmaan dhibaatada ay ku hayaan dadka dariskooga
ايا وناكسن وحا كلو ان ماركا ايدانا كوداريا وحا ويان dadku waxay horumar ku gaaraan baan leeyahay dadka iyaga ree awdal dadka iyaga asalka ee sharafta leh ee aqoonta leh ee patience leh ee had iyo jeer nabad sida uu Xuseen yiri nabad iyo wanaag ka shaqeeya laakiin arki waydo dadarigu marunbu kare sida ay laascaanado kale waayo labada hareeroodba waxay diga xiga dad wanaagsan oo raba in horo loo socdo in dadku wax wada qaybsadaan waad ogeydeen dawladda dhaneed sheegaysaanad ugu atiraadaan boorama lagu dhisay ama awdal baa lagu dhisay waxa lagu dhisay compromises ay liqeen ay saamixeen dadkoogii la dilay ee ilaa dila ilaa lagaga soo bilaabay boorama la xasuuqay haddana dhimashadu waa xaq bay yidhaahdeen oo hadday qadar ku dhinteen war waan idin saamixnay let us start a new page new page-kiina wuxuu noqday kaadkii taasina waa dhibaatadeeday leedahay marka dadka iyaga Somaliland maamulkeeda weeyaan dadka Isaaq waxa la wax aanu darsanaynaa ma jirto waa dad sida iyaguba u dhibaataysan hadii aad eegto maanta iyaguba dee waa kuwa kala kacsan oo lama oran karo way bahashu markaad furfurto qabiil la yiri way sii dhaadhacdaa meelay gaadhaana malha maanta iyagaa iska horjeeda meel kastay ka qarxaysaana laakiin maamulku waa inuu fahmaa qaladaadkiisa وينو قلالات كيسة فهمة وينو ضدك أنحا وينو محاهي ذي الدنايا ضنت بالآذن كان ننن مقص بكرة وحكا لا يقوم يهنا ذي ذا كنت يقتيق سنة يا إنما ذا يودك إنما ذا وحبرتي إذا لن يرتع إما أنت إلا ما لنتي دقال كاسي دعاي كنو القبل كأوضل إن دين عنا أوقتكين وقتبو ندقاي حدنا إناد كنت يقتيق سطو oo hadii aan maanta magaciisa soo qaado professor Samatar oo ku tiiqtiiqsado yiraado wari ahay dibeyd la gal inanka yar ee maanta u dhali karayo ee adeerka u yahay inuu wax sheegu leeyahay inuu niyad jabiye ma laha waayo nabar aan isagu arag ayaa kuwan haya oo ka kaceen marka taa walaalkay professor Samatar waxaan la lahaa ka noqo apologize na ka bixi inamadana iyo hablaha halka joogay dhalinyarta ah ee tiri calaacal iyo catow baad haysaa wallaahi calaacal iyo catow idinka haya iyagu ma hayaan iyaga nabar baa haya ay ka ooyayaan kii aqoonyahaniina uu sidaa ula hadlayo kii suldaanahana sidaa ula hadlayo conclusion waxaan leeyahay dhalinyaray weligiin never give up ha give up garaynina dadaala intaad gaadhi karaysaana gaadha waayo idinkaa dalka u haraya idinkaa dalka iyo dad iyo dadkaba u hadhaya waxa weeyaan tii ugaas leadershipkana ugaas baynu leenahay ugaaska maalintii la tegayay ee ay dhibaatadu markiiba dhacday ee u horeysayba apology iyo wuxuu tacsi u diray dadkii maxay hayday relas aanu anoo nagoo tii daba joogna oo dadka relas aanaday dadka yagi yihiin dadka ree hargeysaadiya dadka burcay iyo berberana ay dadka yagi yihiin ilaahay ha kala qaboojiyo dagaalka ilaahay ha kala qaboojiyo dhibaatada dhex taala laakiin waxaan leeyahay ree awdal dadaala hana uga baqina oday ama aqoonyahan isagu politics u socda ayaa idin joojinaya dagaalama cidina idin ma laha laakiin xaqiina ka hadla duhur iyo dharaar habeen iyo maalin ka hadla ka hadla cidina idin ma hor joogsan karto cidina wax idin ma sheegi kartee rag maanta wax bartay ayaa tihiin waan kugu soo noqon doonaa insha allah imigana waxaan jaleecayaa dhinaca zoomka waxaan u yeerayaa doctor cali bahar oo runtii wax badan kala socda isagu xaaladda guud ee gobolka ka socota iyo dhibaatooyinka jira doctor maad maqlaysa waan ku maqlayaa abrone maasha allah maasha allah sofia waxba kama tegin kolay qodobka hadda ay ka hadlayso inaan ka daba tago hadeed su-aal gaaraadi weydiinaysana waa ku maqlaya waayahay su-aasheeda waxay daaran tahay runtii dhinaca siyaasaddan iska taagayaa muddo dhowr iyo soddon guub waxaa la karkarinayaa wax loogu yeeray somaliland maantana waa la kala taagan yahay oo goboladii ninba xamaamtiisa dhinac buu u gurtay bulshadii awdal gaar ahaan dhalinyaradii waxay aqoonyahanka weydiinayaan sidee maxaa inoo dan ah maxaa inoo mala ah yaana hogaaminayo xaggeynu u soconnaa bulshadan dhalinyaradu xaggee loo wadaa
yaayna hogaaminayo kelmada noocaas ayaa dhalinyaradii afkooga ka soo baxaysa. Marka talada iyo arrinka iyo gorfaynta ayaa wax ka weydiin lahaa iyo halka maanta ay tahay in dhalinyarada loo jiheeyo. Soo dhawo mudane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waad islaamaya dadka dhegeysanaya. Runtii waxaad taabanaysaa waxa weeyin waa leadershipka. Yes. Ay u baahan tahay hadal. Kii u hadli lahaa ama kii tilmaami lahaa iyo go'aanada la rabay inay hadal ka soo baxaan oo ku dhawaaqaan waa mid maqan weyn. Dhalinyarta un baana ka hadasha. Taa kulay saylicina taa Xuseen Yidhi baan anigu kuba dhaafayahay. Waa nin hadal sheegay weynoo halkii laga filaayay runtii dadkiisa inuu ku noqdo oo Soomaaliland oo sii kala socotay inuu hadda dagaal bilaabatay ma aqaan malaa in rayaalaha qabsaday aduguna hadal baa yar u malaynaya. Waa tan loo jawaabo dee waxaa la warbaladii aada lagu haystaa adoo horta is-xore. Marka gabi baa jiray qofka maganta ah nin baa hoos u dhigayay nin kale uu lahaa soo maganitay aamusta ee gabay lahayd maaha. Marka inuu iska aamusnaado ayna kuxigeenku kolleyni walaalkii doorsaday ilaa darajo sii waay dawo ma laha aqraadii loo kitaab dhigay ummaddaada ku noqo ummaddaada u hadal. Maanta lixdii goobood waa laga qaylinaya maalintii gacantiisa ay ku jirtana waxba uu ka qaban waayo. Marka lasoo qaadana ama uu ka aamusaa amba wuxuu tagaa meesha la yidhaahdo Dubai. Marka waxaan oran lahaa walaalow ka joog meelahaad gacan ka ogaadaysa laguma dirin laascaanood iyo hanjabaaddeeda ummaddaada ku noqo. Leadershipka kale ee maqan een u baahannahay inay iyaguna kaalintooda ka soo baxaan waa salaadiinta. Dee ma ogi sida ay u shaqeeyaan iyo formulada u shaqeeyaan iyo meesha sida loo soo nin walba dee cimaamad wuu qaadan karaa. Laakiin inay ka hadlaan bal dhibaatada taagan waddankooda meeshooda iyaa ka haboon inay dardar geliyaan dagaalka ka socda laascaanood oo yidhaahdaan laaya dadka waan taagaareynaa. Taasi maxay keentay? Magaaladii Borama oo anigu isleeyahay dee Borama ma bisili karta awdal oo dhane nimankan inay ku noqdaan tuulooyinkii dadku ay u hadlaan joogay ku noqdaan mid walba in kaal maaha inay meel iswada taagaan iyagoo qolsista maaha. Xitaa waxay keentay hadallada ay ku hadlaan in magaaladii Borama laga qaxo ma ogaan u malaynaya inay consciously og yihiin waxaan ay ku hadlayaani iyo qaxidda Borama inay isku xidhan tahay. Magaalada waa loo soo qaxay, sannadaa la deganaa, caruur baa ku dhalashay, jaamacadaa laga baxay, ummad baa degan, dhaqaalaa ka galay. Markuu soo baxa nin suldaanu yidhaha dagaalka laascaanood wada ee jaarkiisu yahay kan laascaano lagu dilay hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii haasfulaysa wana guuraa, waa inuu guuraa. Adiguba aqla leedahay arrin maxaa dhaawo maxaa markaa dhacay hadduu kaa guuray ninkii dhaqaalaha meesha geliyey iyaa wax waayey waa adiga. Marka siyaasadda ay ku xakumayaan dadkooga waba inay fahmaan oo jib iskugu noqdaan oo eegaan dhibaatada ay keenayaan hadalladoodu ay keenayaan bal inay ogaadaan maxaa daaimo haddaydaan ahayn daga xaqiimiye dab rasaasa iyagoo siitay dacad la jiifaan dadka uguma liitaana way diriri waay. Waxaa loogu soo dhiiranayo ee caruurtooda loo gurayo ee dhulkooda loo qaadanayo iyagaa ka seexday waxba iyagana ku soo jeesanin dadka dibadda jooga ee dadka masruufa ee iskuullada ka bixiya
ee guryaha ka dhista aan dhibaato aan maqlayo qurbajoogu waa inuu naga aamusaaran dhulka xukune taa waa looga fadhiyaa salaadiinta leadershipka kale waxa weeye nimanka waxgaradka ee ku jira maamulka ama xildhibaan ha noqdo ama nin kale oo ka shaqaysta ha noqdo waa in ay inay ka aamusin qadiyadda dadka haa waxaanan u leeyahay nimanka xildhibaanada sheeganaya allaahumma mid iyo laba mooyaan iyana way gabeen kaalintii laga rabay miyow dadka waxaa jira ajanabigan baa qof baa dhowr jeer ku noqnoqonaya waddan afrika ah isagoo noloshiisa u taalla meel kale markaasa waxaa la dhahaa waa expertka africa waa expertka waddanka culture inaad fahamto dhaqan inaad fahamto language inaad fahamto waa inaad ku dhex noolaato waa inaad ku dhalato taas waxaan ku wadaa saaxiibka professor samatar anigu runtii waxaan odhan lahaa inuu tala qaato ogaa tala dadka ha ka qaato dhallinyartan ka warimana faraha ka qaado inuu isdhex taago oo yidhaahdo waxaana ka maqan iyaga ugu hadlo baa ka horeysa inuu yidhaahdo ila dood muxuu hayaa wuxuu la dooda muxuu hayaa wax lagu hayaa ma jirto rasmiga dhalan doono biciidkan dili doono kusoo biira tobanaadu sii kala socod marka waxaan odhan lahaa u dhallinyarta iska dhaaf dhiigoogii baa la cabay aabahood baa la gelay iyagoo jeel bay galaan waa la guraa oo waxa lagu guraa meel la yidhaahdo maxaabiis baa laga dhigaa iyagoo sidaasi haddana dadaalayaan oo ay wax baranayaan markay wax bartaan ay shaqo waayaan maba fahmi kartid in dept marka uu ku leeyahay maxaayahay rush war meesha waxma yaallaan economisa buu dhigaa sit down with him bal hadee faham dhaqaalaha meesha ka socda ee awdal ka soo baxa meesha uu maro isagaa ku sheeg isagaa ku sharax so it doesn't have to debate you kolley an waxaan qabaa haddii wax la bedelayo dadku in ay xushaa oo ay awood u yeeshaa cidda xakumaysa waa inay gobernarkooga helaan waa inay ciidamadooda helaan waa inay milishiyadooda helaan anything awdal ka maqan waa inay gacanta kusoo noqdaan dadka reer awdal nin akhlaaqan lahayn oo cayd ah oo intoo la keeno boorana ugaasiyada yada iyo salaadiinteeda ku dhadbaaho ku caayo sidii loo cabburinayay aakhirkii waxa ay gaadhay in salaadiinta aad arkaysaani ayna kelmad odhan karin waxa soo hadhay waxa weeye waa layirta intaasoo martay kuwaasa hadda loo socdaa in la aamusiyo marka waxaan ku raacsanaysa suya in aysan ka noqon hadafkooga dadkan banaanka jooga ee beerahaas meel kasta ha joogaan iyana waxaan leeyahay wargo dadkan ka soo baxa action baa loo baahan yahay leadership baa loo baahan yahay ummad isku duuban baa la rabaa gudi iyo banaanba laascarood bilaash kuma iman marka hawl weyn baa taalla dadkana waa inay maskaxdooda iyo qaalkooga isticmaalaan wax bilaashiina ma jiro oo lagu siinaya we need a unified leadership inaa soo saaro waranka baxa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoonyahan maxamed jibriil ayaan mar kale ku noqonayaa mudane runtii waxaa jira su-aalo sidii dhibici roobka ah oo aynan ka jawaabi karino onlineka ka socda laakiin in yar baan kasoo qaadayaa dhallinyaradu waxa ay leeyihiin hogaamiyaha ama leadershipka la raadinayo xaggee buu joogaa waa mid labo maxaa diidan in idinkoo ah dadkii ummaddan hogaaminaya in dalkii la tago dhallinyarada la hor fadhiisto
tabashada iyo cabashada iyo calooliyooga haya lala qaybsado la tuso in dalkan iyaga leeyihiin mustaqbalku yahay la garab joogsado intii fariin u maanuba loo dir lahaa la oran lahaa wax qabsada wax noqda arrintaasi maxaa diidan soo dhawa mudane maxamed jibriil Abrone, mar labaad waan ku salaamay adiga iyo ummadda dhammaan inay dhegaysanaysa ee nagu ku xidhan Arlia TV. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Safiya, walaasha Safiya iyo Xuseen iyo Dr. Cali sida arrinta wanaagsan ay u dhigeen ee taalla xaaladoodu waa taa. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, leadershipka dhalinyartu waxay raadinayaa inaan su-aasha hore ka horreeyo. Leadershipka ummaddu buu ka soo baxaa, wuxuu ka soo bixi karaa ummadda dhulka degan ee dhaqan ahaan iyo mustaxaan buu ku nool kuna nooleyd weligeed ama dhalinyarta ha noqdaan ama kuwa isku sheegay inay waxbarteen ee wax caqliga leh ama siyaasiyiintaba ah xildhibaan ha noqdaan ama inay politicians kale ha noqdaan kuwa buu ka soo baxaa laakiin politicianskaas ama leaderkaas waa inuu gartaa wuxuu leaderka yahay halkuu u socdo iyo dadka hoggaaminayo iyo baahida taalla inuu ka turjumo constituentkiisa dadkan ka turjumo baahidooda iyo dhibaatadooda leadershipku marka waa inuu garto maaha leadershipku nin shaqadkoo keliya oo paycheckga sugaya oo halkaa meel dhex fadhiista waa inuu sugaa haddaan gaar ahaan soo qarto xildhibaan maxamed abiib yani waxasaan ka arkiyo iyo isaga iyo ninka meydhana la yidhaahdo way leadership qualities way muujiyeen way ka muuqataa kuwaasiba waa example ka soo baxay dee dhalinyarta unbay yihiin yarare dambe soo baxay oo tusaya constituentku ka soo jeeday dhibaatada haysata oo cod gaaban iyo cod dheerna ku odhan maalin walbana warkii wax si wax u jiraan iyo sida wax looga qaban lahaa marka leadershipku wuxuu ka soo bixi karaa ummadda guud ama qolqoljoog iyo qurbajoog iyo kuwa gudaha intaba ka soo bixi karaa wuxuuna ku iman karaa iyaga wada tashada is-ogol kala dambeeya leadershipkana u hogaansada kii soo baxaba oo la garab galo gaar ahaana leadershipku haddana dhaqan baa jira hadday inagu dadkani ay awal ama gadabuurse ay yihiin ugaas baa jiray moodan wuxuu jiraa 1000 sanadood wax ka badan bay jiraan iyo ugaasyadu soo taxnaayeen dhaqan bay lahayn kala dambeyn bay lahayn lagu wada shaqayn jiray goorti baa shaqayn jirtay ugaas kala shaqayn jiray ugaaskiina maanta dee halkii leadershipku naga gaadhay ama ka xumaatay inaad dhalinyarta qaadkooda iyadoo lasoo qanjiirinayo ama dhabarka laga soo taabanayo ama kuwa kaloo sultaana isku sheegay soo taabanayaan in tacadiya loo geysto oo magciisii dhulka la jijido waa ceebtaasina ummadda samaroon iyo gadaboolisi way ku farxun tahay ninna leadershipkiis kama hadlo ilaahay baba qur-aankiisa kugu yidhi wactasimo bixablilaahi jamiica walaa tafaraquu ya iyo wulamri minkum inaad dhegaysataan marka ugaasku waa ugaaskeennii sharaf darrayna gadaboolisi oo dhan dhammaanna ku ahayd iyo sharaf dhac isagoo maqaamkiisii magaaladiisi imanayo dhex joogo xadka ka talaybas ama labada dhanba u socda labada dhanba isaga ka ogaasa in lagu rasaaseeyo sharaf dhac weyn bay dhammaanteen inagu tahay qof walba anigana gaar ahaan si gaara ii taabatay in ugaaskeen halkaa lagu rasaaseeyo maantana kuwa biidi qaatayaala in dhabar laga soo dirbaaxo ugaaskiina kelmada xun miliha kaga sii daaya lagu yidhaahdo waa sharaf darray ku tahay kun arki mayse ummadda soomaaliyeed badankeega mujtamac waa beelo ummadda soomaaliyeed maanta beelay ku noqotay qaran way ka tageen beel kastaba ugaaskeyga suudaankeyga ixtiraam bay u haysaa hadday xitaa fikradu kala gedsan tahay way isku ixtiraamaan laakiin danta guudna wada fahansayeen laakiin ma aan rag waxaan mujtamacan rayaawda lahayn oo ugaaskooga halkaa erya aan ku munaasibahayn la soo fadhiisanee saasina magac darre ku tahay kuwa sameeyana waa lala xisaabtami doonaa loogana xari maayo waa arrin u taalla inay ummadda magaciga dhulka jijiidaan marka haddaan ku noqdo gaar ahaan qodobkaa ku dheeday arrinta leadershipku waa inuu ummadda uun ka soo baxaa gaar ahaan dhalinyarta dambe suldaanadu iyagoo ugaaska ku xidhan waa looga fadhiyaa caqli iyo tala wanaag waa looga fadhiyaa laakiin se waxaad moodaa intii dambe suldaanadeennu waa dhibaatooyin hore way naga soo saareen wayna ku mahadsan waynayna hogaamin jireen dhaqan ahaan iyo si walba ayna hogaamiyo caqli ahaan bayna hogaamin jireen laakiin intii dambe waxaad moodaa inay ka leexdeen wixii dantooda aan hayn ninka maanta dhulkiisa lagu soo durkay haddaan maanta soo qaato waa jaale anu waan kusoo koray anoo yar
kadib gurisaatuna majority tahay lagama badnayn. maantana hal askari kuma laha. waxaa soo dhacday xitaa in gabdhahoogii lagu dhex askari yaro alif la wuxuu doonaa baa haade ku dhex dirbaaxo ku aw karbaash la dhacay. taasina magac darre ku tahay dadka Soomaaliga ee boolisiga gaar ahaan halkaa inaan gaarno. taasina waxa keenay kala tafaraaruqa iyo isku imaanshaha aanta isfahamka. kani kale saas sameynayana wuxuuna ogeyn maalmuhu inay kooban yihiin qori baan haystaa war cidna kaa dhagaysan mayso ee caqli la kaalay laba nin loo jaaro walaalaan mahay wada degan waxbaynu wada qabsan karnaa meel baynu wada gaari karnaa haddaa sida qori la timaado ka kalena qori buu la iman maanta waa talaas cadow ka taagan ee caqligu ha shaqeeyo iyo maskaxda wanaagsan dadkana wanaag u sheega. haddaan gaar ahaan ku noqdo qaybaha xeebaha lix gooboodba ilaa maanta ilaa dhowr iyo sagaashankii ana lehe lagama footeyna caynka iminkana waxaa la sheegay degmada maxay daarasalaan waxbaa lagu sheega oo ka tirsan Hargeysa. maabku goormu soo baxay? ma soo bixi baa sameeyey? ha la isweydiiyo ree odol waada joogtaan idankoo dhulkiina daawar indhihiinii soo jeeda ee la taabanaya. haddaan ku noqdo arrimaha kale dadka dhibaatooyinka haysta ruqi wixii sabarkii dhaweyta ka dhacay dadkii oo beerahoogii falanaya gurusha iyo RRU dowladda UK da ay fangarayso iyo dadkii dhabarka masaakiinta ka tooda qof miskiina oo dailygii u xamaalanaya reerkiisa qutal caruurtii caruurtii iskuulka iyo waxan ayaa dhabarka laga tooganaya ama inta la soo oriyagoo kontana aqal madow Hargeysa lagu xidhay. taasi wax shaqaynay maaha. ummaduna siday walaashay sabay sheegtay dhergu in kor la kariyo malun buu bixi. dhibaatooyin hore waa u dhaceen waa la liqay. liqidaasi maaha sidoqonyo mahayna wanaagga laga raacay laakiin sidoqonka waa ninka garan waaya wanaagga laga raacay. marka guud ahaan horta leadershipkaas ummaddu ka soo baxayaa waana u joogaan maanta dhalinyarta maanta gaar ahaan gobolka odol inada joogaan not only boroba keliya magaalooyinka magaalooyin badan bay joogaan zeylac bay joogaan lugahayay joogaan dilay joogaan wajaaray joogaan guljeed bay joogaan ya lugahayay joogaan meel walba way joogaan way soo jeedaan oo ka ragga ninkaa Maxamed Abiibiye dhumaydanaba ay kasoo bixeen iyo inta kale la halmaartaba kuwa kaloo iyaga lamidiba maanta baarlamaanka way dhex fadhiyaan laakiin kelmad ma odhan karaan. marka leadership kuwaas kasoo baxay waa in la taageera dhammaanteed waynaan daba joogsanaa oon dee taageer weysiinaa saasaan oranaa faysal u dhigi lahaa anu gaar ahaan aad baa umaadsan tahay. iminkana waxaan u yeeri doonaa dhinaca zoomka insha allah. su-aasheeda waxay daaran tahay iminka waxaa laisku haystaa wax la yihahda lahaanshaha somalilan haddii la wada lahaa waa la kala yeeshay gobolkii awdal yani ummad 2 milyan oo ku nool iyo degmada gabiley oo gadabuusiya lahaanshihii baa laisku haystaa iyo dhulka adigu ma lihid iyo anaa ku maamulaya adduunkiina maanta taa waa uu ka guuray garaadku marka sida uu shaqeeyo sidee baa lahaanshahan loo badbaadin karayaa ayaa su-aashu ay tahay oo waadaama maanta ree ICC ay tashadeen reer awdalna dee ay qasab ku tahay inay tashadaan haddii wixii xeeradii la wada lahaa lagu kala yaacay. zoomka ayaanu yeerayaa hadduu jiro qof su-aasha ka jawaabayo soo qabso adoo iska qaadayo xindaabka insha allah. waalaikum assalaam. magacaaga adoo ku bilaabaya fadlan soo dhawow. magacayga waxa weeye arweelo. kusoo dhawow su-aashaas aan ku weydiiyey fadlan. kasoo hadlayaa North America. su-aashaadi weydiisay haddaan ka jawaabo waxa weeye qarniyo tegey ayay dadka meesha ku dhaqnaan jireen lahaanshaheedana taariikh bay leeyihiin dalo walba oo degan gobolka waqooyi galbeed taariikh dunbaa dig loo raaci ugaasidii iyo axmed gurey iyo adal ambayr waxay ka ahaan jireen dhulka baa dig loo raaci. waxa keliya oon isleeyahay in taariikhda akhriyaan dadka lahaanshaha sheeganayay dad bili aadanana lama nabaad guurin karo ilaahay unbaa ka awoodi la aadama awood uma leh. marka waxaan filayaa waa riyo riyadana waqti bay soo jirtay badan hadda se iskasoo dhammaad bay ku eg tahay in laisla xisaabtamaana wax qoolxumaa. waxaa la yidhi maxaa la yidhahdaa mar ammaano kugu reegtay waxaa la moodaa inaad adigu leedahay haddaad shalay qubka soo guratood meesha iska degtay maanta ninkii lahaabaale walaalow nabadii caanayna kala wad nin walbana halkii uu xundurta xubintiisi taalay ama uu awuuka awood deganaa inuu iskaga laabtaaba haboon intii aanay sheekada intaa ka fuulxumaanin. intaasaan idinku darayaa. aadna waxaan uga helay aqoonyahanka
isugu yimi meesha rag iyo dumar bale way ku mahadsanyihiin inay ummadooda usara joogsadaan, waanay u baahan yihiin dad badan oo iyaga oo kale ah in gacmaha la isqabsado. dhalinyarada ku nool goboladaana qalbiga ha gashadaana waa loo maqan yahay. awalna dadkooda jooga qurbaha ayaa wax u tari jiray, iminkana iyagaa diyaar u ah. intaasan kusoo koobayaa. wayahay wayahay Marwa Arabelo. waa Ismaaciil weeyaan gudoomiye Ismaaciil soo dhawow. aad aad baad u mahadsan tahay Faysal. waan ku salaamayaa walaalahaygan nolosha ku wada jira gudoomiye Maxamed iyo inta kaleba waan wada salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha mataqaana maaragtay Faysal Abrone Aero TV iyagana waan salaamayaa. dhowr yaroo qodob baan mataqaanaa halkani ka yara hadli suxdi maaragtay Abrone haddaad ii fasaxdo kusoo gudoomiye wixiyaan waa ummadda mataqaanaa maxaan kuhahdaa ACC iyo ummadda mataqaanaa maxaan kuhahdaa awdal ku nool way siman yihiin. horta waxay ka siman yihiin dhibaatada ma garanaysaa maxaan kuhahdaa dehaysati tu mataqaanaa maxaan kuhahdaa siyaasadeed ha noqoto, tu mataqaanaa dhaqaaleed ha noqoto, horumar ha noqoto, dhaqan ahaan ma garanaysaa dadkii la doorinayo ha noqoto, dhul ay leeyihiin oo la sheeganayo oo la boobayo ha noqoto, dee waxyaabahaasi way ka wada sinaayeen ma garanaysaa. taasaa keentay ma garanaysaa inay ummaddii SCC ay tidhaahdo war dulligani mataqaanaa dee intanin ka badan haddeed kuma mataqaanaa maxaa kuhahdaa aan noolaani karo. taasi waxay keentay in mataqaanaa ay dee dhowr sida dulliga ay uga baxaan waa saddex wax ayay mataqaanaa maxaa ugu horreysa waxay dhahdeen hormadeenna waa inaan isugu nimaado. anigu waxaan joogay mataqaanaa maxaa kuhahdaa markuu dagaalku bilaabmay Nairobi baan joogay qolooyin mataqaanaa maaragtay dhulbahataa ayaa mataqaanaa la kulmay. ta ugu horreysay ka hadlayeen waxayaa war innaga oo midaysan haddii aynu midowno meel unbayn mataqaanaa gaari halkaa midowno maaragtay maxaa ladhahdaa unitigu waa ta ugu horreysay ma garanaysaa maxaa kuhahdaa gaari aqoonyahanka maaragtay odayaasha garadada taas baa la isku waday. kale maxaa la sameeyey waxaa la yidhi waxay nuu baahan nahay guddi inaynu samaysano leadership. guddidii baa layska soo saaray. guddidii markii layska soo saaray shir baa la qabsaday. shirkii maxaa la gaaray go'aano ayaa kasoo baxay. go'aanadii ayaa la yidhi wakaasi anagu waxaan mataqaanaa rabno. haddaba haddaan mataqaanaa gobolkeena usoo noqono innagu waxaa la moodaa inaynu iska aamusnayn ma garanaysaa. waxaa jiray dhalinyartu weliba maaragtay khaas ahaan in ay shir hore markii mataqaanaa laga doorashooyinkii waxaan kaasa la hadalay odayaal baa ka horreeyey oo mataqaanaa maxaan kuhahdaa yidhi war waxaan rabnaa mataqaanaa deed in mataqaanaa deed waxaani la leeyahay waa la wada leeyahay Somaliland de waxba kama arkayne de qeybtii ma garanaysaa in la hagaajiyaan doorayna. kusa bisha wuxuu ugu jawaabay war waxaad sheegaysaan qeybisa idinkaaba mataqaanaa daalaxa laydigu leeyahay. way ka timiday shir baa mataqaanaa maxaan kuhahdaa dhalinyartu ay ka qabteen dhalinyarta iyo odayaasha ma garanaysaa aqoonyahanka oo mataqaanaa salaadiintu xitaa markaasi ma garanaysaa ay ku jirtay taasoo dhalinyartu xagga dambe ma garanaysaa ka diyaxayeen. waxay yidhaahdeen war maanta hadda dabadeed ee kama mataqaanaa maxaan kuhahdaa hadli karo Saami Qaybsi. Saami Qaybsi wax alle wuxuu inoogu filan yahay ma jirto maanta xitaa haddii mataqaanaa xildhibaan iyo 2-3 lagugu biiriyo haddii awood aynan lahayn waxa loo xafaayid leeyihiin ma jirto. kolkaa waxay ka tigtay mataqaanaa maaragtay Saami Qaybsi oo waxay noqotay in la yidhaahdo war awoodi Qaybsi waa rabnaa. awood Qaybsigaasi maxay tahay war wixiyaan waa in aynu gacanta ku qabsanno gobolkan aan ku nool lahay oynu taladiisa tu siyaasadeed ha noqoto, tu dhaqaaleed ha noqoto, tu dhaqameed waxay doonto ha noqoto inaynu intaba u madax banaanaano oynu mataqaanaa maxaan kuhahdaa mustaqbalkeena inagu gacanta ku hayn. dr cali baxad baa taabtay ma garanaysaa war ninkan marsaabka laga keenayo mataqaanaa bariga ee mataqaanaa meeshani aqoon iyo aqli iyo mataqaanaa inba aanu lahayn in aan inagu doorano ma garanaysaa marsaabkeen in ninka caskariga mataqaanaa maxaa kuhahdaa hogaaminaya doorano in ragga mataqaanaa maxaa kuhahdaa saraakiisha ciidanka ma garanaysaa maxaa kuhahdaa ay ka mid noqdaan dadka in cashuuraadkeena ma garanaysaa maxaa kuhahdaa inagu aynu madax banaano inta ay taasi aynan jirin wax mataqaanaa laleeyaho la qaybsanayaa ma jirto. kan siyaasiga ee kulana
waxaynu mutqaanaa samayn karaa haddii aynu halkani ururkani iskugu nimaadno waxay waa been weeyaan systemkan meesha jira laba we can't fix it gebigiisaba waa in gudaafta lagu rido taasina maxay noqonaysaa inta la isku imanayo ee la wada tashanayo war anigu gooniba u tashano waxayga ayaa nidaabsan daraartee la isku yimaadana ee mutqaanaa maxaa raadaa waynu wada tashani doonaa iminka ahaase anigu waa inaan gooni isku taago waa inaan arrintayda ka tashado waa inaan mutqaanaa la isku yimaado annaguna mutqaanaa maxaa raadaa dibadda ise aad mutqaanaa loo wada arkayo dibad iyo gudaba maanta dadkii way kacsan yihiin boorama mutqaanaa maxaa kuraahdaa waan la xidhiidhnaa waan la sheekaysanaa rag iyo dumar weliba sirtuu dhalinyartu way sara joogaan kolka haddii aan mutqaanaa maanta de ayna dhegeysan odhan lahayd waa cid kalena ha sugina idinka ayaa manta mutqaanaa noqoni kara lideradii raggii mutqaanaa shalay horfadhiyey mutqaanaa maxaa uradaa professor asamatar ee mutqaanaa runta u sheegayay ee kala ahaa meeshani wax jiraay ma jiro isaguna lahaa mutqaanaa waan ka dhex shaqayni karaa ma garanaysaa systemka raggaasi meesha way joogaan waar maanta idinku gacanta ku qabta wixii aad gargaar u baahatan noo sheega ambad maarata fikrada noqoto mutqaanaa dhaqaalaha noqoto waan idin garab joognaa laakiinse qof kalaa mutqaanaa waa waxaan nin guddoomiye maxamed jifriin waa in ay halkaasi ka bilaabato dad karti leh nodulkii maanta way joogaan wayahay mudane xuseen ayaa runtii soo baxbaxsanayo mudane soo dhawow waad mahadsantay walaal abrone horta waxaa mudan in la taabto oo la isfahamsiiyo amba la xasuusiyo dadka geedabuursiga ee gudaha ku nool khaas ahaan salaadiintan qadiyadii sariftay waxa weeye laba mid ayuunbaana inayn isxasuusino gadbuurse waxa uu ka siman yahay iyo waxa uu ku midaysan yahay waxa weeye gadabuursi waxa uu ka siman yahay madax bannaani buuxda waxa uu ku midaysan yahay qadiyad gadabuursi oo xundhurteedu ay tahay gobolka awdo taasoo ah looya cadda ilaa bulxaar taas waxay macnihii ka dhigan tahay waa jiritaankeena waa jiritaanka gadabuurse kow labo hoggaan socodkeega saddex madax bannaanideeda maamul siyaasadeed iyo dhaqameed afar madax bannaanideeda horumar ahaaneed shan madax bannaanideeda dhaqaale ahaaneed marka taas maxay ku tusaysaa taas waxay ku tusaysaa in markeega horeba qadiyadan gadabuursi aynan ahayn wax la haysto gadabuurse lama haysto runta marka loo dhabagalo soomaali weyn way burburtay rag baa iyaku is urursaday oo quri caaradii ummad ku soo xerogeliyay marka qofka ibni aadamku marka uu ay taagan tahay inuu kala doorto quri madaxa lagaga hayo oo loo taabto iyo in uu ka door bido inuu dhowr maalmood sii jiro oo reerkiisa caruurtiisa uu dhaqdo de maskaxda siviilkaa ee fikiraysay dabcan qurigaa madaxa lagaga hayaay de waa waxali wixii la rabo waa lagaga iibsan karaa oo waan ogolaanayaa marka somalilan in la hadal hayaay horta saasa ku timid xaqiiqiyan waxaa lagu leeyahay boramaashar lagu galay barbaraashar lagu galay waxaas waa iska waa frame waa wax yes de qof aad quri caaradii aad ku haysid meel aliya meeshaad doontid baad geysan kartaa meel aliya meeshaad doontid baad shir kula gali kartaa that doesn't make sense macno ma samaynayso waxa macno samaynaya waxa weeye war bulshadu raalli ma ka tahay haddii shalay ay raalli ka ahayd dabcan wayna maantana raalli ka noqoto maadaama bulshadii aynan maanta raalli aynan ka ahayn caburaadna lagu hayo taas waxay ku tilmaamaysaa in wax lagu heshiiyey oo laysla afgartay oo la isla qaaraan dhigay waxa aynu wadaagno ee aynu wala haysan karno amba wala dhaqan karno inayna jirin markeyga hore
تصالح كوسقالي دانيرتي اسكو دايدي اني بروديك اي سميسو بشي فبراير افرتي دين صور دافتي يوكو ربي اني حسان ويود ايان والدودو دي هرتو دو لودلي بشي فبراير افرتي دي كوني سجال بقولي كوبي سجاشنكي ايا واغو انتو نو برين نو بقولي سيلغالا صباحي او جالك اللي قلت ما هي تاسكوت المامسة وحد كوت المامسة أبسط اللقى قبل دان يرتني إني أينن روسن أو أينن دي بداية سوتة ورحقوق دو دميان الوقف والوحا دبا نصيب درع وديك سلطان شيغان ايه كولا أمدو إصدقال ايان سوهشي سينا ايان اسكوحل قادة يعني علمي سينا أنا كل هاد ذكرين عسكر قروش تأو وبرق قصوت وصي أو كله ماشي عطوس قصعتين تاني تجارين أيام حبس كوجينية روح عليه مدة جدب بوسي إيه قرقر جوبته ليدرشيب إنك ما مقنع ليدرشيب وإنك ودان يرتع مانت هرموت كوكية هي محمد عبيد اتكل ليدرشيب أو سياسة هانيد أو أتسوي سين ميجرو نن حل دبان شجعي نن وحكلا شجعنا يبا أو أنن إني دح إيمان كرين أو أنن إني لا شركي سن كرين أو سن حريص له أنن إني ودين كرين وح أتبين يسين يوح أد كدرين علين يسين ده ليدر ما هين وشجع كراقف إنه ويه بد ما هين ده ليدر شيب نبود ما هين وح لا يبصدو وح لا صرفته ما هين مركان نصيب داره ما أنت وح جرجة بورسي شخصيات شاب كوجرة أو صرفتي قد يدي جربوسي أمد دينا أمسين هي أو لوجوسو دي بحاجة كده عدد أمد لا إله هذا ست كف موادلة أي موادل وحق له إنه حبسك جي وحركة يسمى استن وحلقران يا أولي السلطان كها أي صاحب ده قبل كف كي هبلها حركة أدونك كوجرة أنا بي ديني أنا دين نقطتين ميت خلا بعدين نقطتين دين متجفت أنا ما أرون كرسول دانا دان ما انتهي دقف كجفور إذا هم بجيب كيجها أيان حق الله يهي إنا صاحران كرو ويا رالب أنا كهينو حكوا حد ليه وحو كدرن عليهم لتاسي ما هن تاسي حيرنا الله ما يراهدو وحير لقط المام كذا ما هنا وحويج وضلوب كي أوعد أو أنا جد لوك صدق منا هين حسوسين ولا لا أمد وحي كلا لا هو جان دقن يهو جان سياسة قد يدن قد بورسي هو جان سياسة الدين الرادين يو وادلير تاس لعبورين يو الدين أي ربان بروفنا بل هل الدين يو حرية دودة هلو فصح صدح بلو ميل ألي ماشي دونان قد عاني بل سي دا يو وحلي وحي كوهد لكران وكوهد لان وهن في سن حاجة أتكارك دونتين إن ليدرشيب كل الرادين يجي وحاجة كجرو يعني إنه كجرو ويه مامل مركين نقطة دقمات قد بورس مامل كيس ما رح بوليه دقمات وأجاز كا إلى حافرة ملك السجوجو عفمات كانوا زيادة عمر كانوا زيادة أجاز عبد الرشيد أجاز رول أجاز دودي أرنتو أونن كجرين ونن مدح كأهين ونن رالي كنقن ايه سلطان هرموت كيهي واحد دا بوسي كخصي مجر اين تايس لأوغانو ادون كنها اوغاتو صومالينا اوغاتو دا بوسي مهو قامي سلطان اوغاس بولي مدحا وحكسر راي مجر اوضيق سلطان ايه ربا ماانت انو كسرفتو قد يدن مجا عقد بوسي وحنو لنا وغاز كايجي ملاصو تشتي أرنتني ما كسو قعد وغازكي أدين كسو قعد أدين أنا وغاز كايجي أنا وغين ما أنتو ماشو جوغي وماشو كنول يهي دين دي عمامة دا يكو فيه دلغو بديل يهي الو اسبوني سين يهي كما ديقنا قد يدن بعض أياد متشاء وبالله توفيق أبدو ما سنتي لنعزونك أيان ويريدونا إن شاء الله
عدل العدي ديارة سيان وصو كوكوبنا برنامج كي مك مدة ساعات أو كتشنا قفك ديارة فضلا سواقف سوء دو مقعا وكب الله ولا وايد السلام دمانتي أخوي هالنذر مسلم مش سويمي سؤال بانو قبا أخوي هالنذني سؤال شا سواء شن يلا بعثن إنن أيام ما تحرن وكحرن هلا صديق هرجيسة وبور ملود قردي عايزين كقر شيء سندل يرى دا سريع نقد قصون قل هاي قبل كوجا أما محاضر فا وربحين ألك هاي سندل يرى دا أدبال ما سنتاي ويا حاج سيف بكل حال ملنا يا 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 ويوقف بصوت تاجي أنت حاج سيف صعب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام دمانتين دودو أنا أقسم بأمبيش كسعودة إير هدي أن مارتيان وكيف تيميو أرمي عمي مكا أودر بلوغي دي هوري شراركي لو قبطي كوي سياشي كي وحي أدتك قاركود وحوها يستان إن مارتي برسيقو لي تنمو دردي وحنو سميين ما أهيني وحي أهيد dulki Soomaaliya loo rin jiray oo baabay meel walba qori iyo dagaalba ka socday dibeeto waxay bilaabeen iyagu bal inay meelin farba farta ku xiga lagu qabaayo ka bilaabeen iskooda horta inay nabad sameeyaan arinta horta nabadaas ay ku bilaabantay een hasa ahaatee ee markii hore ku meel gaar bay ahayd waxaan meesha laga sameeyay maanta walba salaad jooga la tukaday maanta gobol Soomaaliyeed oo nabada oo isku ma u madax bannaan uu yiri waxaana loo sii kala baxay jiyo qabiilooy wax la yiraahdo Soomaaliya ma jirto qabiil qabiil xukumaana ma jirto hadii markaasi Soomaaliland dadkii wada joogay ee afar qabiil baa ugu waaweynay oo hadii afartii qabiil ay heshiin waayeen ee waxa weeyaan in la kala tago weeye waxa kale oo soo kordhay magac cilmiyo cusub oo ilaa dadka la sii kala fogeynayo oo wax la yiraahdo daarood iyo dir iyo erur iyo xeelad noocaas inta ay radan soo qaato erurka oo kale ama dirka marka la leeyahay innaga dir baanu nahay waxa labada dhinac naga xigeena waa dir dirnimo hadii ay shaqeynayso dibaatada ugu weyn ee waqooyiga marka laga reebo maxalay reer la saaro wuxuu ku dhacaa reer awda marka dirnimadu ma waxa weeyaan in la nagu awkacsada hadii maanta odayada qaarkood waxa ku sheekeyaan in iyo daarood baa loo sheeyaa loo dagaalamaya inagu dir baan nahay haddana waxba u qaban karayna wax iyanan cidna la safanan ma cidna xayrana leh iyanan af iyo adin minnana ku taageerin daaro hadday jirto dirnimadu ay sheegayaan oo nimanka loo taagan leeyahay waayo iyagu ay u garan laayihiin war dadkani waa dad dira oo idinka idinla dhashay imaamulkooda madax banaan siiya hal baaqna waana soo jeedinaya haddii imaamulkan Soomaaliland ee qabiil iyo qabiil aanu ka hadlayo dee isa wadadu wanaagsan oo walaal leeyahay laakiin maamulkan ka hadlaya maamulkan hadduu rabo inuu sii jiro cala aqal waxa weeyaan bar horta awdal iyo dadkan degan reer awdal madax banaanidooda ha siiyo iyada oo weliba la leeyahay under Somaliland hatta hadita waa waxa ugu yaray dalabka ugu yar weeyaan qarkood waxay ku mashquulsan yihiin inay ugaaska la keero caynkaas ugaaska maaha inay yaro iska socdo ama shaqaale maragtay mar shaqo laga yariyo mar la keenayo ugaasku waa gada buursi weeyaan ugaas miiris waa gada buursi ugaaska raba gada buursi waa raba gada buursi hadaa rabto hadal uma baahna xuub baahna ficil buu baahay ka nin xanuunsan oo xanuunkiisii garanayto meesha uu ka xanuunsanayo oo dawadiisina aad wada hayso ee maaha inaad meel kale ku wareegto hadduu madax xanuunayo tiraado caloosha xanuunaysa bal caloosha dawaan u raadiyo socon mayso marka waxa weyn ama ha noqoto siilic ama qolooyinka kale ha noqoto ee siyaasiyiinta isku sheegay ee Soomaaliland jooga ee gadaguursiga xanuunka gadaguursi ku yar iyo ku weyn waxa ay wada garanayaan
فضلاً إذا ويدن هياي هذا سيد شليير يو مالموسي نولوغو هذا ما أذكدورن يسطن تبود سومالي إيه هذا آخر كده ما ركتي طلابة خاتمة الشرط يب ما ركتي خاتمة هذا خير نقول نوش آخر كده وحقول عالكو دمين نوتا إلا الدلدلو تيدت كي هورا إيه ما ركتي حرية دا سوقاتي أهلا نيكا قصو هور جيلا ولا الدلدلجة لكن بورسولي هل كان مجال لما كان ريشة حسابة مامل كان وحرق باطل حدي وناك ربان مامل كان أمد أحبنانا دان ريا أوضر ما أنت موش بري بري هسوكو صلاح وريبا دو وضا الشيكتين كان روي باجرة ولما تتنين أركين إيو ما هين وحكوي باجرة وإسوضا حيستا دول الله نوكي دقيرونا مركا imiga ila saarood balaga ee laga ee laga calaalayay tuka weyn ba iman doon marka fadlan waxa weyn baaqar waan gaarsiinay hadii wax dhagu dhagayay ay jiraan in la qaato odayadan salaadinta isku sheegayaan waxa weeyaan sida uu xuseen mar u maranay qofkii nim aanan ka amar qaadin waska suldaan man da poka niman kan ay tamayay ee la soo adeegsaday uga askar maalin baa imaan doonta les abin les kaga tagi maayo waayo haddaan ka hadli weyno arintaasi oo nilaga naftu muslim dadoo farana dengu ilaahay rasuul salaama marra aminku faran fariyo gair biyadi fa in lam istaqfa bi tufa bi lisani fa in istaqfa bi qalbi wadaalka adcafu iimaan dadka noocaas oo kale ee een ugaaska iyo martay een sumadii kale guusiga caaya iga ka aamusay say leftiisa dambiyo weeyo waa ay laga qabtaa kiga afka gacan wax ka qaban kara ee afka wax ka qaban kara weeyo ku furta iga leeyay doon ku jira waxa waxaan ku dheereey raali hada nasaka baxay salaad aleekum okay way hay qof kale haduu jiro waan soo koobi doonaa fadlan ana taagan soo dabo dr Cali Bahar السلام عليكم هذا اديغو اديغو رالي هذا انه راعين كره سو سؤاشي نلا ويديه اهيد ما حد كلا سوتان دوري لواتان كدن يرهد خيرن يا حالته يا وايو هغنا وي فينان لهت كسو دبو ها تمام كو هريه اها اورن ماي وها سان كلا سوداي وكون بان اني قد سيله تاي عمر اورن كرا كسو ان دقم بين نقطتي ويليه غبد لالا بخو لالا دخو اوكي دلاينه كهلي وايو kabanaanka jooga maba ogaan karaba marka nimankan ulaha sidii sheekada tagnaa islaadii isku sheegay waa wataan lahaa warba caruurtooda la guranay horta ka hadlaan markaasaan meel aan u marro iyo si aan ula dhaqanno iyo waxaan u qaban karo aan heli karaa marka kulli in gudaha lagu noqdo oo dee warbixin la keeno baa u baahanaysa waxaan say maanta koorana waxaan say ka ogeyn dee waa la qaatay un baa la leeyahay walaa la dhacay sida xayawaan kale la qaatay waxaan uun u soo noqday mida saxno oo laba midaan ogaano mida saxno oo awdal marnabas ma goosan soomaalika ma goosan waxay ahayd un may weli tahay sharciyadi way goosatana ma jirto sida laas canood ay leedahay anagu ma naag goosan unbaysan awdal la u goosan dooriga lagu qabsaday isku raacdina waa mid kaana aynu baldigu eegno waraaqaha ay soo qorteen waa wada akhriyeen waxaa ka mid ah dhulka waasna dani baa dhex joogay malay cabdiraxmaan tulwaa la dhahay baa dhex joogay i don't know how even uu u dhex joogay marka waxa la qorayay dhulka bay yidhaahay innaga oo saada ah yaa yeelan soomaali maaha soomaalinimo maaha dir maaha dirin maaha innagoo saada ah say caruurteenna u dhaxasho ajendahaasaa lagu wadaa dhulka lagu qabsanaya adna waxaad leedahay saami qaybsi iyo wax marka awda sidaa ay u baxeen soliyasraig awdal waa qoomiyad weyn wey oo imbaayar soo lahay
وأوغاسي صولحي وأحمد كوري هذا شيء هذه أو ميل دجن أو لقبسن كرنا ما كذا بوسو وين تافهنا كذا بوسو وين تافهنا ما أنا هاي سن كرو هذه غير قولي ما هاي سن كرو كذا بوسي سنا وشيري يو إن حاجة سب time will come لكنها فيلينا إن أو نكا قديتي سوكو بيس كريسي أنا يقول ما بقى أقول سؤال ما بقى أقول ما إير بوسكو قارا ما درب ديدايو إنك مر في نلش أو درب ماها بار عرب وشيري كان يو طلعي يا يو هذا بقى أنتو سو قال أنتو مر ودك سولا يو أقول كتلا يو عرب أنا كوني ور قديتي إنه وقديت أوضل وأين يك أنفك بحدا إتكلم إذا بوسي إنه إنه إتاكو توصل بس هو في الصلاة dad ka maanta ku dagaalamaya laasaanood nimaha xisimada aanba salaadiin tihiin sharafta ay leeyihiin ayaga cidda ay qabtaan ay qabtaan way soo gudbiyaan maxay ku wada sameeyaan af fogaa laga hayaa way gowracaan way gowracaan difference loo dhexeeya dadkan nacaybka ay dadkan inoo qabaan waxa isku soo dhawaan kara ma aha inana waxa sugeynaa inay dhahaan in saamil qayb siiyo waxba leedihiin waxba wada leenahay waa inay ku seexinayo waxa marka awdal waa inay dib ugu noqoto waa inay dhaqankeygu ugu noqoto waa inay ku noqoto qoomiyadda ay ahayd waa inay toosto aadan idin salaamayaa waya ma soo tamar wasafiya ku soo dhawow gunaanadkii iyo baaqa ugu dambeeyay darasid aad baad ma tsantahay aad iyo aad Faisal waxay waxaan ku soo noqonayaa horta saddex qodob mid waxa weeyaan ta ugaaska midna waa dhalinyarta midna waa galabuursinimadu waxay tahay iyo halkay joogta maanta iyo waxaan ahayn waa soo koobi tan ugaaska waxaad ogtihiin sida ay Xuseen iyo Maxamed iyo Cali iyo dhammaan Ismaaciil iyo ka dhawaajiyeen in loo sameeyey propaganda la leeyahay maadaama ugaaskii uu yiri dagaalka ha laga joojiyo laascaanood ha laga joojiyo dadka ha loo turo oo hadalkiisii u horeeyay ka ahaa asee dadkii isagu suldaanadiisii u yeeray ka hoos kaceen oo iyagu socdeen oo yidhaahdeen mayne dagaalka kuwaasi ha joojiyaan oo ay advocacy u sameynayeen Somaliland dowladdeeda maamulkeeda sidaa darteed baa ugaaska propaganda xooga imika ugu socotaa waxa weeyaan in suldaan aan samaysano oo ugaaskii magaciisiina la baabiyo kan la dirsanayana magac loo yeelo dee taasina ma soconayso dee waa loo dhashaa waxani waa dhalasha ayuu gadabuursi boqortooyada u yeeshay wax isagu samaystay ama dowladda maxay ahayday Somaliland maamulka Somaliland samaystay maaha waa dhaqan soo jireena oo kumaan kun sano soo jiray oo xadaarad lahaa oo sharaf lahaa ayuu Cabdirashiid ugaas Rooble ugaas Doodi uu ka soo jeeda wax hor joogsanayaana ma jirto dee waa dhalasha taasi wax baabiinayaana ma jirto ninkii iska hadlayaana isagaa hadli markuu diiday kuwii politician iskeeni ay yiraahdeen kaalay ee kuwii kale ay diideen oo diiday dadkii kale dowladda u yaadhay oo isagu qowlkiisii wuxuu isagu dareemayay dareenkii dadkiisa ku hadlay of course waa laga hor imanaya sida carruurtaaba looga hor imanaya loogu hanjabayo taasi waa taa ta dhalinyarta waxaan leeyahay tiri leadershipka miya timaadaan dascaanadu waxay ka bilaabantay dadkii la dilay iyo dhagaxdii dumarka iyo carruurta tuurtuuraysay jamaahiirta ayaa ku dagaalamay waad ogeydeen maalintii shirarku jireen inay lahaayeen odayaashooda oo ay meesha ku shirayeen ogaada ay lahaayeen representative ina baa hadlayo yiri wax kastood ku talisaan anagu waanu ka hor iman karnaa wax kasta oo aad maxay hayday anagu aan ku talina hadduu socon waayo oo aynu isu keeni weynay talada oo taayada daayacdaan ma dhacaysa laascaanood iyo sool oo hagaagaysa taasi markaa powerful bay siiyeen odayadoodii sidiiba odayadii ku soo galeen sidee naanba u kala daadsanayeen oo deed ogeydeen sidii ku jireen dhalinyarta waa markaan la hadlayo idinku haddii aadaad iska dhigtaan haddii aad istaagtaan haddaad qadiyadiis cadaysaan
waxa la wax iska keen hortaagaya ma jirto in adeegaysataan maaha nin politician iyo oday suldaan oo lacag yar inta la siiyo la yiraahdo sidii loo dirdirto maxay hayde kolba meel loo dirto waa run sidii maxamed jibriil sheego odayadaasi si fiican bay noo soo dhaqeen odayadu badan oo wanaagsan oo sharaf lahaana de way hoydeen laakiin imika waxad moodaa haatan inay noqotay business suldaannimadii marka waxaan odhan lahaa idinku isa soo saara markuu qof idin hor joogana u jawaabo idinku waa inaad leadership iska soo saartaan dhexdiinna annaguna siduu ismaaciil yidhi waanu idin daba joognaa waanu idin hor joognaa waxaan ka mid ahay oo aanu nahay laba sano ka hor annagoo saadaalinaynay forecast aan lahayn maxaan samaynaa markasta ka warwaraynna dhulkayagii maxaan u qabanaa inay soo socoto inaan sadaladii awdal dhisi doono oo jigjiga laga bilaabay oo la wada tashan doono oo layska halkaa lays hor fadhiisan doono oo social contract la kala saxeixan doono oo kii dabadhilifa iyo kii aan dan u haynin awdal la kala ogaan karo it's just a matter of time dadka maxay hayday reer awdal inay fikiraan oo adal empire house ay dhisaan already we are halfway haddii aan dhisno halkaas weeyaan meetinada layskugu imanayo oo dhallinyartiinaasoo habaysan iyo annagoo habaysan oo qurba jooga aan isugu iman doono odayada u dictate garaynaya waxaan leeyahay iyo inta calooshooda u shaqaysteeyinka ee lahaa warqadaha ha naga daadaadin inaa dhallinyarta maanta awdal ee gadooday waxaan leeyahay dhallinyartu waa rukunka maanta aan ku soconayno idinka ayaa wax wadaya cid iska kiin hortaagi kartaana ma jirto idinku dadaala annaguna waanu idin daba joognaa idinkaana ka talin talada awdal annaguna wuxuun baanu ku darsanaynaa inputkayaga laakiin dee meel dheer ayaynu kala joognaa waxa keliyanu maanta idinku tari karnaa waxa weeye in aanu just idin support garayno inta xidhxidhani waa in suldaanada u xidhxidhan ugaaskeenna maanta dadkii halkaa maxay hayday maalinta adduunin quusanayo gadaguursi quusanaya maalintii halkaa ugaas cabdirashiid lagu rasaasayay waa aqoonyahankeenna waa suldaanadeenna soo geli waaye ee yidhi carkee ee halkaa ka soo wada noqday markii la rasaaseeyey waa halkaynu ka dhimanayna waa halkaa laakiin dhallinyaroy kaca dhallinyaroy dadaala dhallinyaroy dantiina isu taaga dhimashaduna waa xaq haddii aad dhimato insha allahna way idin dadaala wayahay aad baad umaadsan tahay gunaanadmidba ay hadhay faysalo gadaburti waa dad sharaf leh gadaburti waa dad aqoon leh adduunyadana dadka haddii ay u haystaan dadka maxay hayday masalan iskaad hadlaya dee meelaha ku yariyo ku weyn bali dad dhintay baynu nahay waxaanayno gadaburti waa dad sharaf leh qofkuna markuu cilmi iyo diin iyo sharaf leeyahay xishoob ayuu isku dayayaayo kuma dhiiranayo inuu qof bilaadan oo muslina lamida toogto ama uu caayo ama uu hungurigiisu ka weynaadee waxaad ogaataan dadka meelahan kale annagaa gadaburse haysano inaana idin gadaburse haysan jirin haysan mana haysan doontaan intaasaan ku gebagabaynaya asalaamu calaykum calaykum asalaam dhinaca waxaan kusoo afmeeri doonaa zoomka hadduu jiro qof doonayo inuu kelmad ka yiraahdo fadlan soo dhawow waa saif xaaji saif baa si fiican u yidhi aniga horta ma taqaanaa shaksi ahaan marka ugaaska aflagaado iyo waxyaaba aanan dee ma taqaanaa meeshaba aanan oolin laga maaragtay la yidhaahdo si gaari horta ii taabataa laakiinse ninka ugaaska caayaay ma ahan ugaas waa gadabuursi oo dhan ayuu ma taqaanaa ceebtaasi u geystay gadabuurso dhanna waxay ka dhigan tahay uma reegay doontaa noqoto gadabuursi dadkaasi uu la xisaabtami doonaa ma garanaysaa oo qaraar ayuu ka gaari doona kolkaa halkanan ma taqaanaa waar kuwiinna ma taqaanaa iyo waxaasi moodahay inaad maanta ogaataan inaad gadabuursi godob ka galaysaan inaad gadabuursi caydaasi ma taqaanaa aad ula jeedaan gadabuursina uyni la xisaabtami doona daraartay noqoto maka baxay aad baa umaadsan tahay gudoomiye cabdirasaaq hadduu ku jiro hadduuna cabdirasaaq ku jirin lawyer cumar baa ku jiraan jeclahay iyo ifraax haddaad kelmad kelmad ka oranaysaan soo dhawaada waanu xiri doonaa soo ku soo dhawow shan mirir badan tahay soo koob gudoomiye soo gal cabdirasaaq oo ku soco